ciidamada qalab ku sido qaranka Soomaaliyeed kursiga ma qaataan mana qaadanayaan khatartiya dhibaatada xilliyada qaraarka qabowga kulaylka kama qoomameeyaan qadoodiga ay ku oonbaxaan qatooyada ay ku dararayaan qorshaha loogu talagalay qiyaas bay u fulinayaan qayrada wadaninimo qalbi samaanka caanimo quwad lagu abuuray bay cadaawaha ku qabanayaan hey haw hey maamulka degmada Waaberi oo kaashanaya shacabka ku dhaqan degmadaasi ayaa xarunta degmada ku soo bandhigay deeq kala duwan oo loogu talagalay dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku dhaqan gobollada dalka deeqdan oo laga soo ururiyay dadka ku dhaqan afarta waaxood oo ay ka kooban tahay degmada Waaberi ayaa iskugu jirtay raashin joodariyaal dhar iyo agabyo kale oo loogu talagalay dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku dhaqan gobollada dalka qaar ka mid ah ururada haweenka iyo dhalinyarada degmada ayaa afar maalin gudaheed ku soo ururiyay deeqdan si loogu yaboho dadka abaaraha ay saameeyeen ugu horreyntii madasha waxaa ka hadashay maamul culay oo ka mid ah maamooyinka ugu firfircoon degmada Waaberi waxayna tilmaantay in ay garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay halka banaadir oo u horreeya madaale waxaan maanta ku faraxsanahay annagoo wixii alla noo soo dhiibay halkan uu nooga gudoomayo gudoomiyahayna degmada Waaberi ma noogaha madaalaha caawiye maalin taagan gudoomiyahayga waxaa ugu horreysaa xaafadda waaxda hanti wadaag waxaa ku xigtaa waaxda horsaad waxaa ku xigtaa waaxda Otoobar waxaa ku xigtaa waaxda Maajo gadaashayga waxaa yaalla wax aan la fiirin karno la daawan karno quruxdiisa in la sarcaad kugu ridaayo oo keenan ururka weenka degmada Waaberi waxaan jecelnahay sidan iyo si ka fiican inaan sii sameyno haddii Ilaahay yiraa nafta Alla nagu sima baaqi ka dhigo Soomaali kulli waa wada dhalate waa hal xidid wax meel kale ka imaada ma jirto diintana maxaydaan wada sheegannaa walaal allaha ka dhigo kuwa isjecel allaha ka dhigo ilaahay idinkiis bagooda burcad allaha isu wada maryo kanna waa dhalna kanna waa dhalna waa wiilashaani kulli ugu dambeyntii gudoomiyaha degmada Waaberi Sugeel Cali Ayaanle ayaa sheegay in isaga iyo shacabkiisa aysan marnaba ka seexan doonin sidii deeq kala duwan loo gaarsiin lahaa dadka abaaraha ay saameeyeen waxauna mahadcelin ballaaran u soo jeediyey bulshada degmada Waaberi oo uu sheegay in iyagoo isku duuban ay ka qayb qaadanayaan samata bixinta dadka abaaraha ay saameeyeen run ahaantii maanta waxay noo tahay maalin farxadeed ammaanta iyo farxadda iyo bogaadinta iyo dhiirigelinta inta waxaa iska leh dadka baxay ee xaafadaha ku baxay ee guryahoodii iyo yacnii caruurtoodii iyo shaqadoodii iyo dhammaan soo faarujiyey ee kasoo tagay si ay ugu gurmadaan walaalahood maanta waxay inooga dhigan tahay inaan qoysas badan oo run ahaantii walaalaheen ah oo dhaxanta waxay ka hubsadaan aan haysan oo magaranaysaa kuleelka iyo magaranaysa yacni qabowga waxay iskaga dhigaan aan haysan oo waxay dabka saartaan aysan haysan inaan u gurmano oo anaga shaqadeena u baajino oo anaga dabkeena u dansanaado inaan guryaheena waxa anaga qaadanayna maahan wax kale oo yaalaan u soo qaadno aadan ugu faraxsanahay Reer Waaberi aad ugu faraxsanahay in dhibaatooyin badan ay kala soo kulmeen dadkii guryaha gargaraacay oo adiga waad garan kartaan dad waxaa la yiri waxa yaqaano nin tuugsaday iyo nin u taliya yaqaan intaasoo guryo aad gargaraacayseen guri walba la idin kama soo dhaweyn waan ognahay yacni guryaha qaar oo ku daasheen laydin kama furin guryaha qaarne waxaa laga yaabaa inaad waxaad mudneen kala soo kulanteen laakiin dulqaadka iyo adkaysiga aad u baxdeen natiijadeedii waa tana haddii guriga laydin ka soo canaanta mise laydin ku soo qeyliya aad ku soo niyad jabi lahaydeen maanta waxaa ma soo ururi laheen waxaa maqaati ka ahay shaqadan in loo wada istaagay oo dhalinyaro iyo rag iyo haween bay ka shaqeeyeen laakiin doorka haweenka ee qaadatay cid qaadan karta ma laha way yaraatee insha allahu waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga dhammaan maamulkeygii iyo koonsilka degmada oo isku xiran oo markii laga yimaado ururka haweenka ay bulshada guryaha tageen ayaga dukaamadii istaagay oo albaabada gargaraacay oo ayagana naftirkooda magacii maamulka ku baxay aadan ugu mahadcelinayaa degmadu lama kala harin shaqo wada jiraa la qabtay shaqada wada jirka la qabtayna hortiina ka muuqataa waxaan rajaynaynaa insha allahu hawshan aad qabateen iyadoo isku xiran inaan gudoomiyaha gobolka banaadir ku wareejino hadduu ilaahay raali ka noqdo Waaberi ayaa ka mid ah degmooyin dhowr ah oo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu faray in ay qayb ka noqdaan
gurmadka loo sameeyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan gobolada dalka. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahab Shield si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahab Shield ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahab Shield, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.